ديار جروجا لبدا مدحونة الصومالي لأن مدحونة ترى ذلك كسي دقيا مدن أحمد محمد محمود سيراي يا مدحونة عصبي الله دارتي مدن موسى بيح عبد يا واحد كده عدون تا أبارة سجال كسمح نما ما أنت بريتا حرونتا أقل كمدحتوية الصومالي لأن يدو مناسبة ده سيرا نقد دون تا بدي يقول رئيس نوع ده أنت بدن أي سكوجي ما دان سدح مدحونة وترى ذلك الصومالي لأن لك الوريجي مدحونا داير يا لكاين وكوري شيء مدحونا أحمد محمد محمود سينايو الله بكون يطمنكي يا سيدا وكرنا مدحونا أحمد محمد محمود سينايو وبريت كوري شين دونا مدحونا موسى بيح عبدي ويسقون الدل كسيه وقامين دونا شنطة سنة صعود صعودا يسلم مركز سينا عيتاي مركي يقول ريسي سدح مدحونا يسوع مالان ترى الدل كسكوري شيء أنا ويسلم سو قارن مركا مناسبة دو حكنا عند دونا حرونتا أغلق مدحتويد الصومالان مالنت بريتا عادي الله ودر العدو وعلى فيلين كقريب قلان إلا كن يشم بغل وقف وقيبها كل دور بالشدة وفود عالمية وفود هير جبلة إن ورباهين تعالمي جاه يولي بقى مسؤولين تكل دوان أصحاب تقرنك سيد الله فيلا يين كقريب قلان مسؤولين تاسنا مركب مناسبة دو إلا هاتن سيد أنو كير إنه ورك الرسم جاه أنو كير إنه جودي دا قام قابة مناسبة دا وحاي نور شيء جيان إنه أسرع تسيها بسبيعة أول أكسن إلا يهاتن دو على سيد وكرنا وفود مناسبة دا كقريب قلان يسوي حكم دا een safiirro kala duwan oo ka kala socda beesha caalamka sida wadamada Ingiriiska, Denmark, Sweden iyo safiirro kale oo iyaguna ka socda midowga Europe sidoo kale waxa ka mid ah safiirro ka kala socda wadamada Ethiopia, Masar iyo wadamada Jaarka waxa ay doonayaan iyaguna oo ka qayb qaadan doona munaasabadani wafdi ka socda wadanka Djibouti oo lagu qiyaasay ilaa 15 xubnood oo rasmi ah way hoggaamin doonaa wasiirro sida la sheegayna wasaaradda arrimaha dibadda aanu ka helayno oo ah qaabilsan iyadoo protokoolka soo dhaweynta mas'uuliyadda kala duwan ee ka qayb galaya munaasabada ee ka imaray wadamada caalamka in 15 xubnood oo hoggaamin doona wasiirka cadaaladda sida la sheegay uu ka mid yahay wadanka Djibouti mas'uuliyadda ka qayb galaysa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka iyo saraakiil kale oo dawladda ka tirsan iyo la taliyayaal xafiisyada kala duwan ee dalkaasi ah sidoo kale ilaa iyo shan safiir oo ka kala socda wadanka Ethiopia ayaa iyaguna ka mid ah munaasabadda mas'uuliyadda ka qayb galaysa oo kala duwan iyadoo safiiradaasina ka soo kala shaqeeyeen wadamo kala duwan iyo qaar ka mid ah isla wasiirro hore oo ka tirsan xukuumadda dalka Ethiopia oo hore uga tirsanaa jiray haatanna iminka ah safiirro iyo saraakiil kale oo dowladda Ethiopia ka tirsan iyadoo oo wadamada Ethiopia iyo Djibouti ay Soomaaliland la leedahay xiriir gaar ah sidoo kale wadanka Kenya waxa ka socod doona xildhibaan ka tirsan baarlamaanka wadanka Masar waxa la sheegay inuu ka socdo safiir ku xigeenka wadanka Masar oo fadhiya dalka Djibouti oo isaguna ka mid yahay saraakiisha ka qayb galaysa wadanka Czech Republic iyo wadamada kale ee Uganda sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta urur goboleedka IGAD oo soo diraysa la sheegay ilaa 4 xubnood oo saraakiil sarsare ah qaramada midoobay iyo mas'uuliyi kala duwan marka waxa la filayaa in munaasabada 1500 qof ee ka qayb galaya ay ka mid noqdaan saraakiishaasi kala duwan ee ka kala socda beesha caalamka oo intooda badan ah safiirada u fadhiya wadamadooda dalalka dibadda Soomaalilandna si gaar ah u dareeya marka ilaa iyo hadda dadkaas la filayaa ka qayb galaan munaasabada sidoo kale waxa joogi doona madaxweyne Siraayo oo xilka wareejinaya madaxweyne Riyale oo hore u wareejiyay iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu haatan talada dalka la wareegaya maxamed waxaad ogtahay in rasmi ahaan barito ay kaga dhantahay madaxweyne Siilaayo iyo xukuumadiisa ama wasiiradiisii shaqadii loo doortay ama loo igmaday madaxweynaha cusub waxaa laga filayaa inuu la yimaado wasiirro cusub ciday doonaan ma noqdeene wax waran ma ka haysaa goorta uu soo saarayo ilaa dalku wasiirro la'aan ma joogi karee ee Muuse uu soo bandhigayo wasiiradiisa cusub dhinaca mucaaradka saraakiisha mucaaradka oo ilaa haatan xisbiga wadani oo kale uu sheegay inaan la soo casuumin balse waxaa la filayaa haddana inaanu xisbiga wadani oo ahaa xisbigii ay filtanka adag wada galeen xisbiga talada dalka iyo kulmiya ee sida xoogan ah ay isku hayeen dhinaca doorashada inaanu ka qayb gelin sidoo kalena xisbiga mucaaradka u cid ay munaasabadaasi ka qayb galaan walow aan la hubin balse la filayo inay munaasabada uu iman doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid injineer Faisal Cali Waraabe oo isagu aqbalay doorashada iyo sidoo kaleba saraakiisha ee kala duwan ee xisbigaasi uu cid iyadoo ilaa ay haatan aan dhinaca mucaaradka war rasmi ah telefishinka oo cable TV ka hayn inay si rasmi ah uga qayb gali doonaan balse aan isku dayi doono wararkayga dambe inaan idiin soo gudbino ma la ogyahay cidda ka soo qayb galaysa xisaabta mucaaradka ee Soomaaliland ama labadii xisbi ee
وكهله حزب جن كل مية دور شدي يبغون يكسو غيب قلي يعني إن كلا إذا ما كوش يكتئو ما كور دونتي. قلها وزير رضا الله فيلا يا مدحينا موسى بيح عبدي مجعابا يا مركب ريت ولا ثلاثة دل كل وريجو وح مجعابي دونا سيدا أنت بدل صنوها هاي سيراي ما ورئوس السمائي ما رنت كل حكتا قلها وزير رضي سا الله فيلا يا رك كم نادر إلا يا ترى حقوقها نكير إنه كمل تي في إلى كل الدول حقوقها لا إلا يا كوبي الله باتر لبي الله باتو وزير وبحه أو إسكو صور ردونا وزاردها كل الدول وطنك سيدو كرنا إلا لح سديد وزير كحجان ونقدنا وزير كحجان هذا كل الدول يا رد وانت حكومة الصومالي الآن مركب حلا فيلا يا حكومة ما دحين أحمد محمد محمود سيرايو تلا ذلك كسي دقيسة oo noqon oo ahayd tiradeeda golaha wasiirada ilaa 70 wasiir inay ka yaraan dooto ilaa 400 konton ama 400 konton ee percentage tirada golaha wasiirada uu dib u magacaabi doono ee Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha la doortay markuu tirada dalka la wareego isla markaasina ay ka wada tirsan yihiin isla xisbiga kulmiye oo ay ahayd qoriisku dhiib xisbiga kulmiye inuu mar labaad u tirada dalka uu ku guuleysto marka filashada dadku waa inta wasaaradda abiibka la hadlayo waxa kamida wasaaradda madaxtooyada oo ahaa jirtay 7 sano ugu dambeeyay wasaaradda wad badan sida uu ka yeeli doono madaxweynaha cusub ee ma doonay iyadoo la filayo in la sheegayba in wasaaraddaasi la baabiin doono oo ay wasiir yeelo doorin sida uu ila xogagaal aanu ku hayno balse aanay rasmi oo si toosa aanay u ahayn wasaaradaha kale biibka waxa kamida wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda gaashaanka dhiga ee wasaaradda warfaafinta ee meelaha bihiibka ah ayay ka mid yihiin wasaaradaha la filayo ee dhinaca awood qaybsiga ababa bihiibada gaarka ay u leeyihiin deegaanada Soomaaliland inta badan ay iska dhex arkaan ee inta badan deegaanada kala duwan laga soo xulo inay wasaaradaha bihiibka halkaasi ay inta badan kala qaataan marka wasaaradahaasi u filayna iyo waliba waxyaabaha xiisaha leh wasiiradii hore bal soo celi doona yaa laga wada tegi doonaa intee leeg baa laga soo celi doonaa balaba ba midba ba saddexba sidee bay noqon doontaa xisbiga kulmiye oo golihiisa wasiiradu la kulmiye ahaayeen golihiisa cusub ee wasiiraduna la filayo inay kulmiye noqdaan maxaa la kala yeeli doonaa wasiirro badan oo shaqeeya oo hal leh ayaa la filayaa inay noqon doonaan dadaalkoodii iyo hadaankoodii inay ku dhisaan wasiirada cusub ee soo magacaabi doono Muuse Biixi Cabdi ho cable tv waxaad si toosa ugala socon doontaan hadii aan la wadaagno maalinta berita munaasabada ka dhici doonta aqalka madaxtooyada idinkoo goobihiina iska jooga qof walbaaba gurigiisa ama goobtiisa shaqada uu iska joogo inuu live ugala socdo ho cable tv facebook ho cable tv youtube iyo ho cable tv televisionka sida tooska ah muraayada aad uga daawan doontaan goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan iyadoo hawlwadeennada ho cable tv soo gudbi doona munaasabadaasi live-ka ah waa anigoo maxamed cabdi iliga oo idinku dhaafaya iyo xabse iyo tiimka kale ho cable tv wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh